madaxda waxooda qarankani ku tiirsan yahay inuu caawa halkan ku lafa guri doona. Waxaan ka soo hadalnay waaxda fulinta oo ah madaxweynaha iyo xukuumadiisa iyo cidii u diro. Waxaan ka soo hadalnay waaxda sharci dejinta oo ah xildhibaanada labada aqal ee sharci dejin, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waaxda saddexaad hadaba ee iyadu aynu dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aynu u codaynay 2011 aynu isla qaadanay qaabka modern state-ka ama nidaamka dowladeed ee cusub ee ku salaysan saddexda waaxood ee iyagu isdheeli tiraya ee samaynaya wax la yidhaahdo isku dheeli tirka ama check and balance-ka loo yaqaan. Waaxdaas ayaynu ka hadli doonaa dadweynuhu, haddii isqabsadaan dadweynaha iyo dowladdu, haddii laba dadweyne ka mid ah isqabsadaan, haddii qof dadweynaha iyo qof dowladdu ka mid ah isqabsadaan, haddii laba hay-adood dowladdu isqabsadaan, yaa kala saaray? Ma dibadda loola tegi, ma beesha caalamka ina kala saaris, ma dad kaloo dibadda ka imanaya ina kala saaris, yaana kala saaray? Waxayna kala saarisaa oo aynu samaysanay oo aynu dhisanay waax la yidhaahdo waaxda garsoorka. Waaxda garsoorku waa waaxda qaabilsan kala saarista, ka garnaqidda iyo soo afjarista dhammaan muranada iyo dacwadaha kala duwan ee ka dhaca qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudaheeda oo dhan. Sidaa daraaddeed, waaxdaasi talow maxay qaabilsan tahay? Maxay qabataa? Waaxdaasi maxay innaga inooga baahan tahay? Waajibaad innaga inagu leedahay? Maxay inagu xuquuq ku leenahay? Arrimahaasi arrimo badan oo la halmaala ayuuna caawa halkan ku lafaguri doonaa, oo halkan waxaa inala joogaa dad khubara ah oo ku xeel dheer cilmiga sharciga iyo cilmiga garsoorka oo iyagu ka mid ah bahda sharciga ayaa caawa halkan marti inoogu ah. Dooduna waa dood inoo furan, barnaamijkuna waa saad ula qabsatay, waa barnaamijkiini wadaago. Qaybta ugu badan idinkaa leh telefoonada shaashada idinkaa muuqda ayaad kala qayb qaadan kartaan barnaamijka. Su'aalihiina iyo fikirkiina iyo doodiina iyo aragtidiina iyo dareen celintiinaba intaba waa la soo dhaweynaya, oo barnaamijku aad iyo aad ayuudii soo dhaweynaya. Dhextaal yar oo gaaban ayaynu bixi doonaa daawadayaal, kadibna waxaynu si toosa u bilaabi doonaa barnaamijkiinii wadaago. Ninkii u haween hoggaanka dalka.
asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu mar labaad daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkiina wadaago oo si toosa u bilaabmaya barnaamijka wadaago qaybta ugu badan idinka hale daawadayaal telefoonada shaashadda idinka muuqda ayaad nagala soo xiriiraysaan waxaynu ka hadlina caawa waa waaxda garsoonka waxaa muhiima laakiin ta inaan dooda bilaabin inaynu sheegno oo aynu qirno oo halkan ka ammaanno waaxda garsoorka ee jamhuuriyadda soomaaliland ee xilligan ee uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda soomaaliland brofesor aadan xaaji cali oo runtii horumar weyn ka sameeyey waaxda garsoorka iyo garsoorayaasha maxkamadda sare la shaqeeya iyo bahda cadaaladda guud ahaan runtii waaxda horumarka ballaaran ay sameeyeen muddadii yarayd ee koobnayd ee iyagu xilkaasi ay hayeen cadaaladdaasi iyo raqidda cadaaladda ee sharciga waafaqsan oo ah runtii wax ay si weyn u garanayaan oo u dareensan yihiin dadka bahda sharciga arrintaasi waa arrin ammaan leh arrintaasi waa arrin muhiima haddaynu nahay bahda sharciga iyo haddaynu nahay ummadda jamhuuriyadda soomaaliland guud ahaan inaynu tixgelinno iyo welibana inaynu u istaagno oo aynu salaan sharaf aynu siino runtii waxa weeyaan waaxda garsoorkeena ee jamhuuriyadda soomaaliland ee iyadu sida ballaaran u hirgelisay cadaaladda iyo ku dabaqnaanta sharciga iyo sarreynta sharciyadu fulisay oo waxa weeyaan runtii rajo weyn iyo yididiilo weyn gelisay ummadda soomaaliland in dalkooda ka heli karaan cadaalad in dalkooda ka heli karaan garsoor xora oo u kala simaya xuquuqdooda iyadoo aan loo kala eegeyn qani iyo faqiir iyo madax iyo mijatoon aad baan u salaamina bikulli ixtiraam bikulli taqdiir bikulli icsaas inagoo sharfid iyo ixtiraam iyo maamuus u ahayna garsoorka soomaaliland aad baan u salaamina isla markaana ugu hambalyeyna xilka muhiimka ay hayaan ee ummadda isla markaana ugu ducaynayna inuu ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo inay halkaasi ka sii wada daawadayaal waxa muhiima inaynu tixgelinno isla markaana ammaanno waxa fiican ee bulshadeena ka socda waaxda garsoorka jamhuuriyadda soomaaliland maanta waxaan aaminsannahay inay tahay waaxda ay ummadda soomaaliland maanta ay ku badbaadiso ee ah waaxda iyadu sharciga haysa ee waxaan sida cadaaladda wax u hagisa aad iyo aad ayaa salaantaas runtii aan ula sara kacay bikulli ixtiraam inaynu dadweyneheena fariin u dirno oo aynu dhahno waa in aynu tusaalayaasha fiican ee bulshadeenna waa inaynu u istaagnaa tixgelinaa ammaannaa oo u ducaynaa aad iyo aad ayaa runtii dareenkaasi muhiim u yahay inaynu dhammaanteen wada wadaagno daawadayaal si toosaa ayaynu bilaabi doonaa doodeena caawa doodeena caawa waxa aynala joogaa oo igala qayb qaadanaya xulka bahda garsoorka bahda garsoorka marka laga hadlayo garsoorka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa garsoorkii iyo qareennadii iyagu dhinaca kale soo istaagay saa daraaddeed ila soo dhaweeya daawadayaal magaciina iyo magaca barnaamijka guud ahaan iyo magacayga waxaan kusoo dhaweynaya isla markaana ugu mahadnaqaya ka qaybgalkooda ay nagala soo qayb galeen barnaamijka ay nagala soo qayb galeen garsoore cabdiraxmaan xasan nuur oo dacalkayga midig fadhiya garsoore cabdiraxmaan xasan nuur wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda soomaaliland iyo taasoo loo yaqaano supreme courtka maxkamadda sare isla markaana ah maxkamadda dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu ka mid yahay garsoore ka mid ah 12 garsoore ee garsoorayaasha maxkamadda sare ku soo dhowo barnaamijka garsoore cabdiraxmaan xasan nuur aadna waa kugu mahadnaqaya ka qaybgalkaaga barnaamijka sidoo kale waxaa dacalkayga bidix fadhiya oo isla ka mid ah bahda garsoorka waa garyaqaan ama waxaynu afka dadkeenu u yaqaanaan qareen waxay la jooga maxamed axmed abukor oo isagu ka mid ah xubin ka mid ah ururka qareennada jamhuuriyadda soomaaliland ee loo soo gaabiyo sola ku soo dhowow garyaqaan maxamed axmed abukor barnaamijaad baad mahadsant haddaba saacadda laga bilaabo waqtigaa laga bilaabo ila wadaaga labadiinuba barnaamijka wadaago aynu bilowna haddaba su-aalaadkeen iyadoo dadweynuhuna ay qayb badan inagu yeelan doon marka ugu horreysa waxaan weydiinayaa garsoore
عبد الرحمن حسن نور إنه نوير الشرح حسلا سؤال شنو ودي دونا إيه أن أبو حنا كل بواحد نقول كله تجنو على كتر قب وما حش قدا أي أهيان قرنك كرسور كسمال كسر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم المركب روحنا أدقم هذا نقيا بهدي نن ستار تي في جارها الحمد لله برنامجك وجامينية سدوك الله هم هذا نقيا قريقا محمد حمد بكرة ورنتي برنامجك سنقل قيب قاضنية يدمان فرصة مياه قانا ذكر دوبة برنامجك رنتي سؤاشا وما حي شقدا قصوركو وحينو لينا هاي دي أمد كستا مدل كستا حولي دستور دستور كا أي أمد الله ده هاي أما قرن لي هاي شقدا وقبتا وحاكم دا إنو قيحو شقدا هاي أد كستا أو كم دا هاي دا دولدو هاي قبط قرن كينو صدح هاي دود بككوبي أما صدح دار بككوبي وفلنتي وحوي حير ديشنتي يو قصوركي mid kasta shaqada uu qabanayo waxa qeexaya dastuurka dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliland qodobadiisa 79 laga bilaabo ilaa 106 laga gaaray waxa uu ka hadlayaa shaqada uu qabto garsoorku marka hadii aan soo ururiyo shaqada uu qabto garsoorku waxa weeyaan waa laba arimood ayagu muhiimsan arinta koowaad waxa weeyaan wixii murana laba dhinac ka dhaxeeya labada dhinac ahaan laba qof oo caadi ah laba shakhsi ha ahaadaan laba qof waxan ka wada qof yani dadkii binaadanka yani laba qof ama laba shirkadood muran ka dhex yimaada qof iyo dawladdi muran ka dhex yimaada hay'adaha dawladda laftooda yani laba dhinac oo muran dhex yimaado murankooda in gasoorka xaliyo waa shaqada koowaad gasoorka xaliyo halkaas ay marayaan dacwad ba furanayaan doodoodba dhiibanayaan isaga marka decision ka soo saaray ama go'aanka madaxweynaha iska soo saaray taas waa shaqada koowaad ee uu qabto garsoorka shaqada labaad ee garsoorka qabto waxa weeyaan inuu tafsiir ku sameeyo xeerarka dalka oo hadii muranka yimaado ama loo baahdo in tafsiir sharci lagu sameeyo xeerarkii wadanka dastuurka ahaado ama xeerar kale ee dastuurka farxamay ahaadaane waxa shaqadaas kala tafsiir kara garsoorkaas kala marka hadan soo ururiyo labada shaqada ugu muhiimsan qabto waxa weeyaan inuu wixii muran go'aanka gaado ee cid ka dhaxeeya iyo talabaad oo ah in maaragtay uu tafsiir sameeyo xeerarkii uu fasiro aad baad u mahadsan tahay garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur sharaxaada aad ka bixisay isla su'aashaasa weydiinaya saad ugaasi aan baqadid halka ku joogsaday garsoorku waa maxay shaqada garsoorku hayaan bulshadaraxiim marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga Star TV iyo garsoore Cabdiraxmaan waxaan kaloo salaamayaa technician-ka ka shaqeynaya hawshan aynu barnaamijkan aynu ka shaqeynayno iyo dadweynaha dhamaan inaan taawanayaba hadii aan ku soo dhawaado su'aashaas saw Cabdiraxmaan sheegayba hawsha ugu muhiimsan uu garsoorka ruuxi saaray waxa weeye inuu u garnaqo muranada dhexmara dadka dhexdiisa dawladda iyo dadka dhexdooda iyo inuu iyo hay'adaha dawladda dhexmara inuu u garqaado kana soo saaro go'aan taas waa mid talabaadna in ay wixii xeer u baahda in la fasiro in ay fasiraan taana wixii saaran yihiin taas waa taa shaqadoodu awoodahoodana waxaa si cad u qeexaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si cad u qeexaya haddii aynu taaka gudubno oo aynu in yar kusii darno garsoorku dowlad aan garsoor lahayni ma jirto waa dowlad aan jirin xaqiiqiyan xukuumad haddaan maqasho waa garsoor sababtoo ah de muran kasta oo jira ama khilaaf kasta oo dhex mara dadka ama dadkii dadweynaha de waa hay'adii xalilaysay ee go'aanka gaarisay arrin fudud maaha xuquuqa imanaya siyaasiyan baa imanaysa wax badan baa lagu xalilayaa waxaan aaminsanahay in dadkiinu si fiican u fahansanayeen roolka ay garsoorku leeyihiin
ay leeyihiin ku leeyihiin ummadda iyo dadka iyo dowladdaba roolka ay ku leeyihin inay si fiican u fahmin ayuu haystaan meel lagu murmo oo waxa ka soo baxa hadday doonaan badankooda ay cadaalad darro yihiin oo inay fikir caynkaas qabaan waa wax dhici kara laakiin sidaa maaha garsoorku dowlad aan garsoor lahayn ma jirto for example tusaalahaan waxaa inoogu dhow tii aynu haddeer u cidiyo lagu kala saarayay ay isku qabsadeen makanaysaa xisbiyadu inagoo waxaan doonnaa in daawadayaashu ay fikir guud ka qaataan waan u dhaadhacayn kiisas gaara tusaale ahaan de shaqadooda murankaasaa de kamiradaasaa ka mid a iyo hadda ka dambeeyay sun lasoo afjaray ayaa de shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay okay haddii aynu haddaba isweydiino garsoorka maxaa looga baahan yahay ama garsooraha maxaa looga baahan yahay garsoorka marka laga hadlayo waa institution waa ama waa hay-ad bori weeye borigiina wuxuu hadha u daadegayaa dee shakhsiyaad qof ahaanba u daadegayaa garsoorkeenu wuxuu ka kooban yahay garsoorayaasha iyo xeeraalinta labadaasuu ka kooban yahay ayuu ka kooban yahay waxaa kaloo soo raaco mahad cadaaladda kusoo biira qareennada iyona rool weyn ku leh cadaaladdii iyo ma garanaysaa sidii cadaaladda loo sugi lahaa marka laga hadlayo markaa garsoor garsoorku waa inuu helo kow waa inuu helo horta madax bannaani waa inuu helo xagga caqabadaha waynu iman doonaa waajibaadka iyo caqabadaha ka hortaagan iyo arrimaha la xidhiira waynu iman doonaa isla markaana dadweynuhuna waa nala dood wadaag iyaguna waynala qaybsanayaan oo su-aalaadka iyaguna waynala soconayaan kolba markaynu su-aal haddii la yidhaah aynu isweydiinayno si ay inugula socdaan halka iyadaa waxaan doonayaa inaan daawado siiyo alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum waad ku jirtaa khadka walaalo kusoo dhawow barnaamijka wadaago waa ka xumahay daawadahaasi umay suuro gelin daawadayaal waxa weeyaan qofka ka qayb qaadanaya barnaamijka markuu sidaa usoo galo khadka ha ka fogaada fadlan telefishinka oo si toosa ha nooga maqlo samaacadda telefoonka si isla markaana uu barnaamijka uga qayb qaato magaciisa iyo halkuu ka soo hadlayo iyo si toosa doodiisa ha u guda galo si aynu u awoodno inaynu haddii alaydha waqtiga kooban aynu haysano inuu si fiican uga wada faydaysan waxaan doonayaa in aan u imaado su-aal ay inta badan dad weyni isweydiinayeen waxaan usoo dhawaanay marka hore garsoore cabdiraxmaan xasan cadaaladda iyo sharcigu waa su-aal laga yaabaa inay dadweynaha qaar isweydiinay ka dhalaysa su-aashan kale cadaaladda iyo sharcigu ma waa laba shay isku midaaba ma waxay u xil saaran yihiin garsoorkeennu inay cadaaladda sugaan miseyna sharciga ay fuliyaan cadaaladda iyo sharciguna ma laba shay isku midaaba intaan su-aasha iga jawaabin aan dadweynaha aan qayb ka mid aan siiyo alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum alaykumsalaam waad ku jirtaa doodaada ka qayb qaado magacaagi halkaad ka soo hadlaysa waxaan ka soo hadlayaa ina caasimada hargeysa soomaaliya magacaygu waa najma yuusuf najmaay soo dhawow maxaad ku darsanaysa dooda garsoorka ee soomaalilan run ahaantii istaaf t v aad baan idinku mahadnaqaya barnaamijka wanaagsan ee dooda aad soodayseen sidoo kale waxaan u mahadnaqay guddoomiyaha garsoorka somaliland oo sidii runtii si cadaalada garsoorka somaliland u wada maanta aad baan runtii ugu mahadnaqayaa somaliland heerkay ka gaadhay cadaalada somaliland maasha allah waa dareen fiican ood nala wadaagtay marwa najma aad baad umahadsantay run ahaantii waan u mahadcelinayaa labada garsoore kugada fadhiya nuur iyo maxameda waad mahadsantahay waad mahadsantahay sida wanaagsan ay kaala qayb qaadanayaan barnaamijka star t v na waan idinku hambalyaynaya barnaamijka wanaagsan aad sii daynaysaan run ahaantii t v aad taageeraatiin halkaa ka wada dadaalkiina waad mahadsantahay najma aad bay mahadsantahay najma dareen bay nala wadaagtay daawadayaasha dareen iyo su-aal iyo falcelin intaba waa waxa weeyaan waa u furan yihiin siiyo daawado kale oo isagu waxa weeyaan su-aal isagu ina weydiiya ama se alo asalaamu calaykum halo waa ka xumahay daawadahaasi umay suuro gelin daawadayaal khadka telefoonka fadlan markaytaa usoo gashaan si toosa
gudagal anu soo noqdo hadaba su'aashay ni garsoon cadaalada iyo sharci cadaalada iyo sharci anta awdaas assalaamu calaykum hello hello daawad wa ka xumahay kuma jira khadka raalahaw een garsoore dooda cadaalada iyo sharci way bismillaahir rahmaanir rahiim een runtii een hortayada kooban hadii aynu uga jawaabno waxa weeyaan marka la cadaalad iyo sharci walaba shay kala duwan marka laga xagga terminology erbixin marka laga hadlay sharci waxa weeyaan wala garanaya sharci waa wixii ummadii ku heshiiso ee la raacayo ee arrimaheeda iyo wax markii xal arrinka gaariso wixii raacay ummadii dhigata sharci laaba sharcigaas marka dabcan sagad cadaaladii uu adeegayay isaga wadeegay wax laga yaabaa dadka qaarkood tusaale ahaan markay garsoorka u yimaadaan case maalatay ama dacwad ugu yimaadaan inay yiraahdaan cadaalad ma helin oo ama cadaalad ay ma sameynin isagoo markaa ku qiimeynaya go'aanka ka soo baxay dacwadii uu maxkamadda u yimid tusaale ahaan inagu yacni ka garsoor ahaan wax mar walba waajibkii waxa weeye laba arrimoodba waajib ah oo baadi garsoorka waajib ku ah tukaal waxa weeyaan in ciddan uu garnaqayo marka hore dee uu cadaalad sameeyo oo xagga dooda uu cadaalad sameeyo taas waa waajib wey oo insaaf baa la dhahda waxa weeyaan inaad isku sii u dhegaysato doodoodii waxoodii isku sii u miisaanto xaggii garnaqii ama garsoorkii inaad ka cadaalad sameyso taas waa waajib wey laakiin go-aanka soo baxaya waxa weeyaan dee waxaa garsooruhu wax ku xukumaya waxa weeyaan wixii hortiisa ka cadaada ee cadday meel la keeno waxaa laga yaabaa qof labadii qof ee matalan doodii in midii doodiisi xoog badato cadaymihiisi xoog bataan laakiin laga yaaba ka kale inuu xaq leeyahy xataa xagga shareecadeena lafteeda dee rasuulka sal alla lay wasalam xadiis baa jira rasuulku leyy wax laga yaabaa laba idinka midi inaad isla ka timaadaan idinkoo arrin isku haya deedna waxaa laga yaabaa midkiin inuu dood badiyo oo ka kale uu ka dood badiyo deedna kaa dood badiyaan u xukumo arrintii marka qofkiin ha ka digtoonaado in maaragtay wax xaqaanu lahayn uu qaato marka arrintaas xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan in cadaaladda la gaadhaa yani ilaah unbaa runtii de cadaaliya cadaaladda sideeda u gaari kara inagu waxa weya wa daahirka xukumaysa ayaa doodii iyo cadaymihii dadku keenaan iyo dhugmantiyadii iyo maragyadii waxaas ayaa dhegeysa laakiin waxaa laga yaabaa dhinacii maaratay cadaymihiisa ama doodiisa laga xoog badiyey inuu xaqa leeyahy marka runtii waxa muhiima uun garsoorku mar walba inuu sharciga raaco iyadu waa waajib inuu garnaqii ama garsoorkii labada qof u garsooray inuu si insaafa cadaaladii ku jirta ugu garsooro halkaaslaakiin cadaaladda in la gaadha waa shay runtii dee ka duwan halkaas su-aala ka weydiiyo hadduu sharcigu laftarkiisu laga yaaba marka qaar u adeegayo cadaalad darada ama sharcigu laga yaaba inuu galdalool ku jiro deedna garsoorku hadduu ku xukumo sharcigaas isagoo laga yaaba inuu qaladaad ku jiro eedaasi ma garsoorkaale se waax kalaale runtii waxa weeyaan horta arrintaas waa arrinta runtii adag oo runtii dee in laga jawaab u baahan tahay garsoorku horta isagu xeer ma dejiyo isagu xeer dejin maaha waxaa laga yaabaa arrimo badan oo goldaloolay badan oo xagga sharciga inay jiraan laakiin dee cidba shaqadeeda tahay oo golay xeer dejintaa jooga isagaa laga rabaa wixii gaabihii ku jira xagga sharciga ama maarata noqdo dee wixii substantiveka iyo procedureka labadaba in isagu dee u dhammaystiro oo goldaloolinka u dhammaystiro garsoorku isagu waxa weeyaan dee markuu garsooriyay wixii shuruucdii taallay ayuu isticmaalaya ta kale inaga waxa weeyaan inaga runtii dee xeerar badan oo qorana way jiraan oo runtii aynu aynu dejisanay shareecada lafteedii ayaa jirto dee dastuurkeena tilmaamay qodobka shanaad oo uu leeyahay dhammaan shuruucda wadanka wax laga qaadayan shareecada islaamka marka shareecadii ayaa jirta marka dee marar badan wax laga yaaba xeerkii garsoorku uu raacayaa shareecadii buu ayuu raacayaa marka isagoo markaa mar walba ku dadaalaya sidii uu cadaaladda u gaadi lahaa laakiin haddii dee gaab xaggii sharcigii soo baxo wax isagu garsoorku canaantiisa yeelanayo maaha aad baad mahadsantay isla su-aashaas cadaaladda iyo sharci doodaas maxaad ku yar darsaysa runtii cabdiraxmaan garsooru si fiican buu dee uga jawaabo labadii sidaa u kala qeexay weeyaan waa cadaaladdu iyo sharci waa wax kala duwan ilaahay baana cadaaliya sharciga markaynu usoo noqono sharcigu waa wax dadku dee dhigtay maxkamaduhuna sharci bay dabakhaan
بي راعان معناه قضب حيار بي راعان لكن ما راعان وحا لو يقانو ديكريتوي الاوامر اوامر اي وحا لو يقانو باقق لياده اما كونفنشن كان لو يقانو ما دبخان محكمه قضب حيار بي دبخان اما حنقضو سماوي حنقضو يا احكام تيسا اما دي قانون وضعيه ضدكو ان دكتي هالنقطه واني ما راح قال كودنا دي خلاف وخيماتا واخ بدلنا واخ لا يابا اني كودا سودان تاسواتا هلكا يدر هلكا اسك سو غليا واخ وي ماركا اي عدالتي يا اي قانون كالك اسك سو غليا واخ اسك سو غليا سيدي ادو عداله سمين لحيد قانون كا اد سفيعن ودبخل حيد اسلا ماركانا يا وحي دتك كولاي مادين اما دولتي يو قف هادو اما لبا دينها هادين دي ادو غرسوري لهيد عدالته ugu eegi lahayd iyo xeerkiis ugu eegi lahayd halkaas ay iska soo gelayaan marka laakiin dadkeenu mushkilad ba haysa in si fiican uma kala yaqaanin sharciiga iyo cadaalada hadii qof laga gar helo ama xukunka ku dhacay si ee khaladaad wax ugu dhaco ama degartaba yaan lahaanin wuxuu horay cadaalad darro dhacday cadaalad darro lagu sameeyay garsoorkuna marka xaqiiqda laga waramayo oo goob ceebeedo ee laba dhinac baa isla ka imanaya labadii dhinac dhinac waxbu helaya yaani waxbu waaya ama karaa noqoto ama gartaa noqoto labadiba uu cabanaya yaani ninkii aan garta lahayn ee garta laga helay oran maayo cadaalad baa dhacday oo waa laga garheelay cadaalad raan cad oranaya deki garta lahay ee wax waayina isna waxa sidii halka in yar dadka inuu yara garaawin oo dadku waxa lagu yara garaabina ee gariya qaan dadku sharciigan adigu bartay garsooruhu yaqaanow ku amal falo ma yaqaan warum dadku wuxuu aamisan waxa la yiraahdo common sense ka ama fidrada المعنى وحن عادي قف وحنبوس آمسين عدالت واسدا بقرد لغاية بإنو إساقو قابيي أو واحد تنوح لغاية براع ما بروسيجر وراعي وايي سيدو بروسيجر وراعي وايي سوحا قيسا وسوكتو تاسعان لقوان شرعي ولاي لكن وحسك آمسين إساقو ليه تصال هانو كلا قوري بو إساقو ليه قوري قا إساقا وحي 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 آمسي وعاني قالة وعاني قادة استيوا عينكا لكن مو مريقاب كي شرعو كو عطي صلها ملكي ديوسو ساري لها عشورتي كو بحل لها وقاب كي ومري لها مركز وادو نيكالا كو قبصاني قري مركز وليه قري قال عاني قالة ومحاكو عطينا وعاني قالة وعاني قالة وانتاسو السنوضو وحنو عصابو كو حالي نيكا كلا عطي مو ستا يوحو ستا ورقد دولد وصوصة ميسي دولد وصي ورقد كلا عينكا وصوصة ميسي عشورو سو بحيبو حيستا هادو طبعا كرسور مركو شرعي راعي وحو حكومي دونا نيكا يساق وراقا ستا ninkan kale isaguna wiligi lahaa waa laga xukumi marka wuxuu ku leeyahay halka cadaalad darro dhaacday marka dadkeena marka qaar weyn u yara garaabi karaan sababtoo ah sharcigan aad garaysatay iyo kulama yaqaan maxaa leeyahay dadka sharciga barta leh yar hay halka uu fogsin doona horta qofku inuu sharciga inta khuseysiyadintiisa horta inuu barto waa muhiim waana inaad dii u hoggaansataa sharciga oo de waxan hantina aad leedahay waxa qaanun ba ka hadlaya inaad u sameysato lahaansho inaad cashuur bixiso somad kar dhismaha marka dhisayso inaad garaysaa warqadad ku dhisayso inaad haysato waxa soo dhan baad meeshi procedure aya la iyo xeerar ba aya la marka hore marka dadku waa inay u hoggaansamaan sharci weyn u hoggaansamaan hadii ay sharci u hoggaansamaan waayaan waxa imanaysa inuu isaga laftiisi de ku waayo isoo wax leh haddana sharciyigu uu raaci waayay habkii looga baanaa uu ka soo bixi waayay inuu wax ku waayaa dhici karta taas waa taa waxa kaloo haddana jirta dhibaatooyin fara badan oo dadkeena waxayeen dad dhaqan ku noola oo inta badan aan wax badan kala qoran oral society ayaynu ahayn oo dhaqankeenuna miyi ka soo jeedo dabeedna taras ku nool magaraysa niyad sami iyo iyo magaraysa is-aaminaad iyo waxa ku nool oo aan ku kala bixin qaanuun inta badan marka dambana ee hadii murayimaadana xirbeegti
kudhamaysto oo inta badanba intay mimika wadanka ku soo noqonay ayuunba qaanuunka iyo looyaradan iyo la bartay maba jiri jirin wax yar baa iman jiray garanaysa marka laga reego kiisaska ciqaabta wax yar baa isla iman jiray maxkamadaha inta badan waxa lagu xalili jiray ama xeer beegti ama magaranaysa shareeco ama waxaas lagu xalili jiray waxa kaloo jiri jiray qanaacad ayaa jiri jiray oo qofku soomaali waxay tahdaa weligay nin baa laygama garhelin weligay laygama garhelin masalan lagaaga garhelin marka horaan gartida soo akhristaa buu inaan gar leeyahay inaan gar darray marka hooyo dadkeenu haddii xitaa marka hore uu iskuba dayo inuu wax damaaciyo qanaacad baa jiri jirto qofku haddii laga garhelo gar daran tahay jooji waxaan aad wado wuu joogsan jiray oo dee wax kale ma sii wadi jirin taasina waxaad moodaa inay dagaaladii wixii nagu dhacay ay raadad badan reebeen oo dadkii qanaacaddii ay ka yaraatay taasina way jirtaa haddaanu ku dacwoonin deedo 10 sano kadib uu yiraahdo maxkamaddii dacwad keenay uu yiraahdo hantidaasan leh hantidii cid kale iska haysatay isagoo jooga arkay maxkamaddii waxa oranaysaa waxa weeyaan soo intaas oo dhan maad arkay oo ma joogin miyaad ka maqnay waxa weeyaan dacwada waa la oodaya oo laga diidayaa oo waxa la leeyahay xaqii dacwadu u dhacay ka gubtay marka qofkii markaan sharciga fahansanayn waxa ku yar noqonaysaa ma fahansin kartid buu ku adkaanaysaa waxaan dacwadeen waxay goob raacay waa tan oo dhicinay shaqo bala raacay waa tan oo arkay hantideedii sidebay suuragal tahay in hantideedii laga dhaqaajiyo waa cadaalad dar in mushkiladu hadda meel bay ka soo baxaysaa mushkiladu waxa ka soo baxaysaa ummaduhu inta badan de waxa la leeyahay wax jira wax la raado qofku wax la baraa wadaniyada ama civic education markay iskuulada ardaydu dhigtaan ayaa wax la baraya dastuurkii ba la baraya dalka wax la baraya muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay waxaa waajib ku ah barnaamijyada dawladdu sameeyaan TV-yada iyo warbaahinta barnaamijyada sameeysa wacyigelin xaggii sharciga iyo dastuurka iyo xuquuqdii muwaadinka iyo waajibaadkii muwaadinka saara marka qofkii calaalaqal wuxuu garanayaa waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee qofkaasi uu xaq u leeyahay iyo wixii waajib ku ah dastuurkeenna inaga qodobka 82aad ee dastuurka wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ka hadlayaa wax la yiraahdo xaqa dacwadda iyo isdifaaca wuxuu ka mid yahay yani qodobkaasi wuxuu hoos imaadaa qaybta dastuurka ee ah xuquuqda asaasiga ya xuquuqda qofka iyo xoriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta chapterkaas hoos imaraya qodobka 82aad qodobkaasi markaa wuxuu ka hadlayaa qofku inuu xaq u leeyahay inuu dacwoon karo isla markaana xaq u leeyahay inuu isdifaaci karo haddii la dacweeyo marka qofkiiba waxaa laga yaabaa markan hore isagoo arkaya hantidiisi iyo tusaale ahaan dee cid kale gacanta ku haysato ama ku tagri falayso inaanu garanahaynba xaq baad u leedahay inaad qofkii dacweyso oo aad maxkamad tagto dadna qofkii waxa laga yaabaa saynu iskaga joogo 10 sano ka soo wareegaan 10 sano kadib uu in la yidhaahdo tusaale ahaan war maxaad ninkan u dacweyday ama waxaas xaq u leedahay ama dadna maxkamadiisa ku yimaado marka mushkiladu waxaas leeyahay waxay ka soo baxaysaa dadkii xaggii waayigelintii xagga sharciga ee ahayd in manhajka lagu daro oo dadka dastuurkii halka iyada noo yaro sharax maanta ka faa'iideysano adigoo aqoonteeda leh inay ku yar faa'iideysan waxaa tiri garsoore qof kastoo muwaadin haddana maqlaya oo soomaaliya u dhashay oo cid hayaan xaq buu leeyay inuu maxkamadda tago uu dacwad furto miya xaq buu leeyay cid alaan cid ka hor istaagaysa ma jirto xaq buu leeyay qodobka 82aad dastuurka sheegaya marka cid ka hor istaagaysa ma jirto hadduu arkay in xaq ka maqan yahay wuu dacwoon karaa haddii la soo dacweeyo wuu isdifaaci karaa marka yani qofkii waxay ahayd yani dadkii shuruudo ku xidhan qarash ma ku xidhay lacag ma lacag dabcan qofkii waxa weeyaan xeer baa yaala tilmaamaya habraaci qofku markuu dacwad qoranayo de arjigii inuu qorto inuu cashuuro in yani procedure-kii qofku inuu raaco intaa dabcan waa la caawinaya de lawyer jira marka qofkii lawyer buu tagay lawyerkii buu oranayaa arrintaas aan doonayaa maxaan sameeyaa lawyerkii baa caawinaya ka mushkiladda ka jirta soomaali waa taad sheegtay laga yaabaa barnaamijka inuu yahay kii ugu horreeyey ee dadweyne ina lagu wacigelinaya arrimaha garsoorka waxyaaba lahay marka waxaan doonaya dadka inuu arrimo yar ugaara faaiidin waxa laga yaaba dadka qaar
weligooda macluumaadkan ka hadlay weligooda maqal wadhay kasta marka wax weeyaan een hadda anagu muwaadin baan ahay waxba laygu haysta wax doona maxkamad inaato maana halkaas aad doonaa ka dhaqaajiyo maxaa layga doonay maxaa maxaa lacag bixinay wax weeyaan wax jiraa muxuu ha tigirka yaraa ku dhajinaayo ya arimaan maxaa jira waxaas oo wax ka caawinaya ha wax weeyaan de wax weeyaan wax kasta wax weeyaan quraankiina wax ku jirta aayad ilaahay subxaanahu wa ta'ala u leeyahay fas'alu ahla dhikri kuntum la ta'lamun waxa weey qofkii horta markii hore inaad ogaato inaad xaq u leedahay inaad daawato koob hadii lagu soo daaweeyay inaad istifaaci karto taa markaad ogaato de waxa weeyaan markaad doonaysaa inaad markaa dhaqaaqdo de waxa weeyaan waxa u tagaysaa cidii ehelka u hayda aqoonta u lahayd waan qofkii sharciye qaamato ha qof lawyer u tago oo la tashado saasi waraar intaas mushkiladaas ay haystay maxay yeelan ka wax ka bilaaba isaga markaa hagaaya isaga hagaaya sidaas daawadiyal een waa farin cad uu diraayo gabsar Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ku saabsan wacyiga runtii la doonaayo qofku markuu doonaayo inuu gudagalo een daacwad horta markii hore xaq buu u leeyahay inuu daacwado laakiin markuu doonaayo inuu daacwado waa inuu si aanu hadhow oo cadaalad darro ugu dhacday waa meesha wax laga wada hadli doona marka maxkamadda la taga sharci baa laga wada hadli doona laga ma hadli doona hadal guud iyo jafaf jirig iyo hadal deeb muxuu ahaa iska inshaaya laga ma hadlay sharci baa laga hadli doona marka waa inuu qofku si dhex mara qof sharciye qaan arintaas waa arrin muhiim ah laakiin waa xuquuq asaasiya oo aynu leedahay xagga bal xuquuqda ciqaabeedka marka laga hadlay magarad wax weeyaan hadda tusaalaha kale wax laga yaabaa arintan uu ka waramayo inay tahay xuquuqaha madaniga markii hantii wax iga maqantay markay ciqaab iga maqantay marka macna aan aaminsanahay in lay dakhray in lay dhaawacay aniga ama qof ka mid ah ahladeeda ama waxyaabaha la xiriira dariiqa maray noo sharax adiga aqoontayda horta daawadu hadday ciqaab yihiin ciqaab turta waa maxay marka roo maqlaay inoo yar sharax weeye wixii faldambiyeed waxa horta marka hore garanaysaa dambi loo aqoonsan yahay waxa weeye waxa qof lagu ciqaabayo waxa weeye waxa horta marka hore dambi loo aqoonsan yahay waa kow isla markaana qodob xeer ka yaallo laba labadaas markay isheraan waxa ka dhalanaya markaa dembi sharcigintaasu dembi u yaqaan laakiin waxaan dembi loo aqoonin qodob xeerna ka ool qofna laguma ciqaabi karo markay ugu soo noqono markaa ciqaabta wax la yidhaahdo labay u qaybsantaa horta crimeka dembiga waxa la yaa u qaybsamaa waxa la yidhaahdo dembi magaranaysaa waxa loo yaqaano crime and contravention dembi de magaranaysaa culus iyo wax yaraha yaryare contravention baa la yidhaahdo waxa weeye wax ka mid ah for example biyaha wadada lagu saydhinayo ayaa ka mid ahfagaadada kama mid aha waxaa ka mid ah kaylada inaad samaacado ku furto garanaysaa inaad magaranaysaa kusii dayso wasaq iyo wax waxyaalaha dawarsiga ka mid oo garanaysaa ayaa ka mid ah adiga hadaba dembi baa lagu geystay okay maxaan samaynaya hadaba markaynu taa nimaadno waxay marka hore u qaybsamaysaa dembina waa dembi weyn oo dowladda dhaqaajisa way dowladda dhibana ka ah qaranka dhibana ka ah oo abuur bilaabaya dhaqaajinaya midna qofkaa dhaqaajista noo kala saar waxaan idin kula saarayaa for example dembiyada qofka quseeya for example waxaa lagu sameeyey baabu khiyaamo kale lagu sameeyey walkhiyaamiye de isaga tegayo dacwadii dhaqaajisanayo xeela bilaysku tegay xeelalintii u tegeelayay waxaasaa laygu sameeyey halkee maraya marka ugu horeysa aniga waa la khiyaamiye halkaan tegay wuxuu tegayaa ama saldhig buu ka bilaabay saldhig bilaysku ama xeelalintu ka bilaabay ama xeelalintu oo xeelalintuna markaa saldhigii bay u diri ayay u diri haa saas ku bilaabmayo qof baa markaa dhibana ka ah soomaad garan qofkaas dacwada state-kii iyo xeelalintii iyo bilayskiiba qofkiiba u shaqaynayaan soomaad garan anuu laakiin maxkamadda ma tegaayo ma waa tegaysaa adoo dhibana aho maya laakiin anugu hadda marka khiyaamo lagu sameeyo si toosa maxkamaddu mintay karmaya ma maxkamadda haddaad utagto iyada gaargaranaysa waxay ku oranaysa orod xeelalinta tagod bilayska tagay iyada laftigeedu way ku saxaysaa ha laftiisu waa ku saxayaa oo dariiqii ku toosinaya marka halkaasaad maraysaa saasaa dacwadaadi ku dhaqaajinaysaa anay tahay baa dacwaddii ka noqon kartaa maadaama adigu shaksiyan dacwaddii dhaqaajisatay heshiis baad geli kartaa waad saamixi kartaa dacwaddiiga oo waadaad oran kartaa taas waa taa waa mid qofka qusaysa waa ku qofku dhaqaajisto okay waxaa jirta dembiyada dee culus oo kale sida sida dee dilkoo kale kufsiga
burcadnimada dhaawaca ya hantida de ummadda la tuugada Soomaad garan gubida burburinta waxyaalaha soo dhan de dawladda qaranka dhibana ka marka isaga dhaqaajinaya Soomaad garan waanay dhacdaa had iyo goor kiisas uu qaranku dhibana ka yahay inay dhinacyadu ku soo heshiiyaan dhinacyadii hadhowna ay jiq noqoto de qarankii baad kiiskii dhibana ka burcad baa laga soo heshiinaya burcad ayaa laga soo heshiinaya markii laga soo heshiiyay qarankii baa ka dhibano dacwadii heshiiskoodii kuma go'ayso kuma go'ayso waayo qof baad dhacday idinkoo burcadnimadu waxa weeye waa inay tuugadu waxay kaga duwan tahay waa inay jirto tahdiid iyo xoog waa inuu jiro waana inay ka badan yihiin qof laba iyo wixii ka badan ayaa gala marka burcadda laga hadlayo marka waxa weeye qofkii qarankiina dee waxbaad yeeshay oo nabadgelyadii iyo ila qofkan damaanad buu ku jiro dowladda ka mas-uulahayde waxbaad u geysatay oo hawshii deed nabadgelyadii waad waxyeelo gaartay qofna waxbaad gaarsiisay marka waxaa dhaca dadkeena inay hadalkan ka heshiino wixii qofkan gaarin aan bixino ama wixii laga dhacayba aan bixino kiiskiina uu qarankii dhibana ka yahay taasoo kale dee xiraarinta iyo maxkamaddu ma ogolaanayaan ma ogolaanayaan laakiin waa wax dhaca maalin walba marka sidaasay labadaa daraf horta u kala yihiin aad baad mahadsantahay sharaxaad fiican buu naga siiyey waxaad noo sharaxday xeerlaanintu waxay tahay xeerlaanintu waxay tahay waa waaxda loo tago marka dambiyada ciqaabta ayaad noo sharaxday dambiyada ciqaabta had iyo goor dambiyada ciqaabta ayaa loo tagaa iyaga gaargarayn iyo macabilayskan baadhaya iyagaa ku xukuma xeerlaanintu iyagaa ku xukuma markay dacwad noqoto iyagaa bilayska ku xukuma oo ku gaargaraynaya oo saxaya oo hadday ku qanci weydo celinaya oo hadday ku kaliifto iyadu baaraysa ha roolkaasoo dhan iyadaa leh laakiin qareen waa waxaan maqlaa qareen qabso xitaa markay ciqaabta tahay ma qareen baan qabsanay aniga haddii dhib lay geysto ma qareen baan qabsanay mise cid kalaa qareen noqonaysata su-aashaas runtii horta su-aasha hordaan ku yar noqdo runtii dee nuxurkeed wuxuu noqonaya qofka haddii dembi laga galo tusaalahaan haddii la dakhlo ama hantiisi la dhaco ama kufsi ku dhaco ama burcadnimo lagu sameeyo qofku saddex meeloodba horta marka hore sida inaga xeerkeena habka ciqaabta u dhigayo saddex meelood buu tegi karaa inuu maxkamaddii tago toos u tago maxkamaddu markaa waxay usoo diri doontaa xeerlaalintii inuu xeerlaalinta toos u tago oo iyaguna saldhigii hadhow dowladda halkaa dhibkaasi uu ka dhacay ama fardimeeskaas ka dhacay xukumayay ayuu dartay taasoo baara iyo inuu saldhigga uu toos u tago marka mar walba waxay ku soo ururaysaa dee saldhigii horta arrinkii soo baaray oo kiiskii soo baaray oo reboortkii soo samaynaya marka qofku laakiin markuu horta dee uu cabanayo uu dhibanayay saddex meeloodba uu tegi karaa iyagaa markaa tilmaamaya dee habkii uu raacay su-aashan kale aad i weydiisay ah qofku ma qareen buu qabsanaya hadduu dhibana yahay qofka hadduu dhibana yahay oo tusaalahaan ama hantiisii la xaday ama la dhacay ama la dakhray ama waxyaabahaas hadday dhacaan waxyaabaha faldembiyeedka qofka laga galo waxa qofkii matelaysa xeer ilaalintii qofku lawyer ma baahno waa dhibane oo keligii dee dhib kula weliba ma haysta dee qaranka laftiisii uu ku jiraa oo isaga laftiisi waa dhibane oo qofkana dee amnigii guud iyo wixiibu ayuu khatarku iyo dhibaatada geysta marka xeer ilaalintii ayaa qofkii matelaysa isaga iyadaa markaa u doodaysa halkaa iyadaa daawadayaal waa sharxaad guud ayayd ka siiyeen martida ila fadhidaa waa maxay doorka iyo qaabka ay muwaadiniintu ay halkaa ula falgelayaan waxaan u gudageli doonaa su-aalaha qaybaha kale waxaan doonaynaa marka hore aan ka hadlo caqabadaha haysta garsoor waay maadaama barnaamijku yahay barnaamij dadweyne waxaanu doonaya in ogaana caqabada laakiin aan siiyo horma ka mida dadweynaha oo aan ka horreysiyo halkaasa dooda naga qayb qaataan alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum waad ku jirtaa alo asalaamu calaykum kusoo dhawow magacaaga yarka ka soadis waa ka xumahay daawadahaasi umay suragan daawada kale ayaa siin doonaa oo isaga si toosaa jaaniskaasi ugaa faa'idaystaa haddii uu khadka ku jiro alo asalaamu calaykum waad ku jirtaa daawade magacaaga yarka ka soadis magacaygu waa axmed waxaan kasoo hadlaya magaalada burca axmed oo burca kasoo hadlay soo dhawo axmedo axmed waad ku jirtaa ku soo dhawow garsoorkeenu ka hadlinaa fikraddaada ama su-aashaad aad qabtay waa ka xumahay axmed isaguna khadkiiy waan ismaqli weynay alo asalaamu calaykum daawado kale alo waalaykum salaam waraxmatullah waad ku jirtaa daawada kusoo dhawow
waad mahadsantahay magacaaga halka chaalis waxaan ka soo baxay magaalada burco magacaygu waa axmed walaal axmed magaalada burco okay axmed sax kaa guay ka soo marka xagga xaaladaynta laga hadlayo ama qofku marku tani galo qofsanayo hay salaana kala laayir hay nimanka salaana kala qof asagiiba yani la haystay dambi ku jiray ayaa faqabsanaya laayir difaaca hay marka si cadaalad ku noqonaysa qofkii asagii yani la haystay hadda laayir dooda u qabsado saaxiibta wadiina qofka ajnabiga waxa tiri qof ajnabi ah laayir qabsanaya haa asagii ma qof yani la haystay oo asag dambi ku jiray waxna ku caadi yihiin inta ay ugu soo yirciin raalaha maxaa tiri saraxan halka laba qof bay saysta hay kadibna labada qof midba dee gargarana waa la fahmayaa dee waana la garanayaa ama jir oo ku caji way haddana qofkii loo yar u dood u qabsanayaa difaaca haa markaas cadaalad baad leedahay wataas miya haa taas dema cadaalad baa haddana mararka qaar dhacdo loo xukumayo dee maxkamada dalku sameeyaan okay waa sax marka wax leedahay seebuu qabsadaaba qareen baad leedahay waa u gardaraye haa gaab la fahmayo aad uga deeyo yaa fahmayo inuu gardaray yaa isagu ma soo geeyo inuu gardaray asagoo isag wax dala yani difaaca yaa deeyo yani karaan la qabsanayo oran yaa kii kale waxa la soo shaqeynayo waa deeyo difaaca ahmedo ahmed aad baa satay ahmed su'aal macquula su'aasha wax ka jawaabaya bal qareen ayaa ka jawaabaya bismillaah horta laakiin taa ka jawaab daawada kana raaciyo halo asalaamu calaykum halo salaamu calaykum waad ku jirtaa daawada ku soo dhow walaal waa dhowahay aad baan idiin salaamayaa magacaaga yaakaad ka soo hadlis walaal magacaygu waa siciid muuse jaarak waxay joogaa ceerigaabo siciid oo ceerigaa ogsaan lahay soo dhow walaal waa dhowahay aad iyo aad hay siciid barnaamijka gartoorka aad baan ugu dhownahay aad waa ka xumahay siciid umay suuragelin waa ka xumahay daawado kale ayaan raacin doonaa haddii aan la ydhaa ay idhaahdo alo salaamu calaykum alo salaamu calaykum waa ka xumahay haddaba aanu inimaadno su-aashii axmed lawadiya bro qareen nin gardaran oo logeynu gardarayay ayaa adiga ku imanaya korne qareenin oo difaac ka war horta qofku hadduu dembi galo ama lagu soo eedeeyo xaq buu leeyahay inuu qareen qabsado sababtoo horta xeeraalin baa ka soo dhinac jeeda sharcigiina waxaa laga yaabaa inaanu si fiican u aqoonin marka qareenku wuxuu ku saxayaa un qofkan inuu in aan lagu xadgudbin oo wixii galayna lagu caddeeyo hadduu dembigaa galay loo haysto waxaa lagu caddeeyin buu leeyahay inuu waxaa galay iyo in kale ayuunbuu horta qareenku u qabsanayaa taas waa mid dembi uu ka riixaya oo si ka riixaya dee meesha ma jirto haddii falkii cad yahay dee ha lagu caddeeyo may wax kale meesha ma yaallo taas waa taa dacwaduhuna labay u qaybsamaan ciqaab tahay dacwad ay tahay waajib in qareen loo qabto iyo mid qofku uu ikhtiyaariya u leeyahay labaduba way jiraan dacwaddu hadday ka bilaabato toban sano iyo wixii ka sarreeya ay ka bilaabato ciqaabtiisu qodobka waajib weeye inuu hadduu qabsan karo waa in dowladdu u qabato qareen taas waa taa for example dilkoo kale hadduu kiisu ka bilaabmayo toban sano iyo wixii ka sarreeya qodobku qofkaa lagu eedeeyey haddii wuxuu taa qabsan karo waa maxkama waajib bay ku tahay inay garanaysa loo qabto taas waa taa tan kalena wuu qabsan karaa waxaana dhici kartaa de qofku inaan waxaanu gelin bal lagu soo eedeeyo oo haddii aanu qareen qabsanna dee laga yaabo in lagu xukumo oo qareenkaasu ka difaaco waxaa qofkaasu inaanu dee gelin laakiin falcadou galay oo qof uu dilay oo cadeymaheedii waxeedii cad yihiin dee qareenku hadduu qabsadana kama difaaci karo dowladduna wuu qabanaysaa weliba laakiin waxa weeye brocedurekaa la marayo iyo in lagu caddeeyo qofkaasu inuu faltigaa gelay waktigaa dilay wuxuu ku dilay siday ahayd ma badheer bay ahayd ma kamaabay ahayd ma kasdhaaf bay ahayd
dilka laftiisii waa intaasoo nooca qofkan qofkan miyuu ku soo talagalay inuu dilo miyay kaga qaraxday ma nabar yaroo feer uu ku dhufto feerkii buu u dhintay oo waa kasdhaaf de wax badan baa jira maaha qofkan qofka dembi uu galay maxaa loo difaacay maaha xeerkii iyo borosijirkii baa tilmaamaya cadaaladii baa ku sugmaysa marka axmed waxaan leeyahay ha u arkin wax cunsuur yahe qofkii wax aad oo galay laga riixi maayo lag wa leeyahay ku cadeeya qarinadu waxa leeyahay ku cadeeya aad baad mahadsantahay aad baad mahadsantahay waxaan u iman doonaa haddaba su-aalaheennii kale waxaynu ka hadli doonaa caqabadaha caqabadaha aynu isweydiino garsoor waa maxay caqabadaha hor yaalla garsoorka isiyo xaggii dadweynaha dabcan waxaa jira caqabadaygu sharciga iyo sharcigu yaro dabraayo ayaa jira oo tahay iyadaanu tilmaami doono iyo caqabado waxa weeye laga yaabaa dadweynuhu ay marka qaar igu geystaan maadaa barnaamijka iyo barnaamij dadweyne maxaa ka mid talo caqabadahaasi intaa aad ogaalkaaga bismillahi raxmaan raxiim runtii de horta caqabaadku iska farabadan marka caqabadaha garsoorka hor yaalla lahaa waa su-aal caamo weeye oo dhinacyo badan taabanaysa caqabada sharci way iska jiri karaan oo saan sheegnay maadaama garsoorku de xeerdejin isagumaayo haddii aan xeerdejintii xeerarka qaar samaynin oo dacwadu u timaado laga yaaba caqabad inay kala kulmaan caqabado xagga tababarka garsoorka iyo waxyaabaasoo laga yaba inay jiraan oo garsoorkaasko si fiican aan u tababarnayn mabahdi garsoorku xagga dadweynaha caqabadaha inta badan ka iman kara waxa weeyaan mid waa caqabada dadkiina anay xaggii sharcigii anay wax dee koonsaba ama fikrada ka haysan oo marka qaar waa dhici karta oo qofkii marka qaar dee qaabkii loo qancin lahaa mushiirid ka imanayso waxaa kaloo ka imada in dadka laftoodu marka qaar ay cadaaladii iyaga laftooda caqabad ku noqdaan oo qofkii halkiisa fe sharciya wax ku raadsan lahaa uu isku dayo markaba inuu maaratay hab kale uu isticmaalo oo ama qaab qabiil soo isticmaalo ama qaab maaratay in si kale loogu eexdo ama laaluush ama yani waxyaaba badan oo de garsoorkii kharibay runtii caqabad ku noqonaya waxyaabahaas dhan way jiran marka runtii de waa wax fara badan weya wax aad halka caqabadaha xagga dastuurka magarata iyo waa la tilmaamay in dastuurka laftirkiisu caqabada ugu weyn garsoorka inuu saaro waxa wey madax banaanideedi uu yaro ururiyo gudda cadaalada uu daba dhigo waxweyn u badan waaxda fulinta waxyaaba la xira arrimahaas waxaad nooga sheegi kartaa bal caqabadaha caqabadaha horta dhinaca dastuurka iyo wuxuu xadaasiiyeyba ka jiraa way jiraan waxa ka mid a garsoorku horta waa inuu helo marka hore waa inuu madax banaanin helo taasu waa kooban tahay marka aynu eegno madax banaanin caadiya ma haysto dowladdii kama madax banaana dadweynihii kama madax banaana labadaba waynu u geli doonaa waxa weeye waxyaalaha laga doonayo in uu helo finaansh dhaqaalo ku filan dhaqaalo ku filan oo garsoorihii ku filan waa inuu helo okay taasuna waa iyana caqabad jirto oo garsoorkii ma haysto dhaqaalo ku filan ma haysto waxa loo yaqaano security tension wax la yaado oo meel xitaa uu ku shaqeeyo oo ku haboon broberly ku haboon inuu ku shaqeeyo garsooruhu oo degen oo kaalame ma jirto ma jirto okay garsoorihii ma haysto nabadgelyo damaanad qaad nabadgelyo securitya ma haysto isaga iyo faamiligiisiiba waana waajibaad ay tahay in la damaanad qaado isaga iyo reerkiisa ilaa intaa waxbuu kala jarayaayo cadaalad buu gaadhayaay in la damaanad qaado ma haysto waa caqabado jira dhaqaalo ku filan ma haysto dunida waynu arkay inflationka halkuu marayo iskuulladii ardaygii yaraaba $100 laga doonaya laydhkii biyihii kiro dee marka wax yar la siiyo $2 million iyo $3 million la siiyo dee wax ku filan maaha taasuna waa caqabad jirta arrimahaasoo dhanna waxa iyagu ka mas-uul maaha waa waaxihii iyo dadkiiba waxaa kaloo yara meesha ku jirta garsooruhu waa inuu garsoorkan uu gaadhayo waxaanu ka garsooraya u madax banaanya waana caqabadaha ugu daran garsoorihii kama madax banaanaa xukuumadii wasiir baa lasoo hadlaya cid walba waa lasoo hadlaysaa sultaan baa u imanaya caaqil baa u imanaya islaam baa u imanaysaa yacnii garsoorkii uu cadaaladda dacwadda ka gaadhi lahaa uma madax banaano waa lagu soo weeraraya
عدالة حوق لي أيا وقوي من أيا وقال لك السوقين نينك لو بمرت إنه عدالة فلي لها إيه إيه إنه فلين با مركبة ولا صوت هاجيا لبعت راس وميد individual وهايس يعني قف قف باي وهايس تاع قصوري عش وهايس تاع أنا وحنا كغل هذا النهاي واحد الله هذول الله بقى لأنه دعوت مدري تهينا نقول بين توصف شكتها هذان حلالين إياه قريه إنت تضوي شيء غنيا وحي وعداد السحاء وحي وهذا لها قصور كهاري نينك قصور يا شو بد أيو هايستا وحكون غنيا ما يد سأوشيدا مرتي قرينك إيجيا مرتي حلاليه إيجيا وحاسا مسكح لي شيون كوش قيسانيا وسيد أوشيدايا وحلقيا بينا نصيحنبا إنه نصيحنبا أياد عكرتا ولا سحوق لا سعر ولا سحوق لي أيها الأخوة ترى هل كيس عاش كران وجد بو غير بان يصح له رنتي حق ترمي وش جاي صح قريقان كوكو فوق سنة ورنتي واحد صار بدن صح وده برش رمضان كلي قصور كي بس كمان أنا قوة تنهرو شيء جاي صح إن هل كم مدح بنانة ده وقريقان كوش شيء جاي ويلي يعني كم مدح بنانة حكومة دي وحياة رنتي دستور بين لنا دستور كنوع شرح حق وصره وارك een dastuurkaasi isaga kala saaray saddexdii hay'adaha dawladda mid kasta shaqadeedu wada madaxbanaanta garsoorka shaqadeedu madaxbanaan yahay baarlamaanka uu madaxbanaan yahay TC een xukuumadda hawlaheedu wada madaxbanaanta marka waxaan si xilaa oo runtii halka ah hay'ad ahaan in la yiraahdo xukuumadii madaxbanaani kama haysto tirmoojkaas inaan saxay inaan ugu saxay shaqadeedu madaxbanaan yahay halka halka iskaati doon la galiyo madaxbanaanida garsoorka mar laga hadlayo miyey oo tam tahay sida salaaka waaxda fulinta oo kale had salaaka waaxda fulinta marka laga hadlayo idu kaada tii waaxda garsoorka kama qayb qaataan magacaabisa waxyaabo la xira halka waaxda garsoorka la daba dhigay wax la yiraahdo guddi cadaalad oo yadu u badan waaxda fulinta taas ma in yar dadka qaar ee sharci ka faalada waxa ku tilmaamay tahay caqabad ama dabar yar oo la daba dhigay garsoorka haddii tahay garsoorayaasha lacsiintooda een maxaa rusqadeentooda iyo la xisaabtankooda guddi cadaaladeed oo u badan wasiirro iyo agaasbiye een waaxda fulinta magacaabada een horta runtii midaynu saxdo ee saddex hay'adaha dawladdu horta isku xiray shaqo ka dhaxaysa imika madaxweynuhu waxa weeyaan xukuumadda isaga hormood ah isla sidaas oo kale tiqarkii oo dhan isaga madaxweynuhu waxa weeyaan saddexdi hay'adoodii ama saddexdi dhaare qaran ku tagnaa madaxweynuhu wadiye isagoo hadda xukuumadii iyo goliyihii wasiirada hoggaaminaya haddana state kama qarankii odhana madaxweynuhu yahay marka magacaawgiisi way maneysa oo kan garsoorayaasha maxkamadda sare isaga magacaabay isaga xilkii ka qaaday in marka taas waxa keenaya in la yiraahdo xitaa guddidii cadaaladda in hay'adihii kale way imika xeerarka gudba ku jira hay'adii shaqada gudoomiyadii ba ku jira wasiirka gaasimiga guddi cadaaladda ku jira yani waa dad ka tirsan runtii executive ka tirsan yihiin laakiin marka laga hadlayo shaqo inay qabtaan shaqadii waa madaxbanaay oo la oran maayo lama oran karo xukuumadii baa soo yeerin executive ay ku jireen ayaa hawsha qabay soo yeerinaya shaqo ahaan waa madaxbanaay sharciyeena uu cadeey hadii marka qof qudeysa sharci uu dhinac maray oo de taas waa arrin kale no problem okay ma waxaan ka hadlayaa in waa run oo ku waafaqsanahay in ay saddexda organ ee dawladdu ay kala madax banaayeen laakiin waxa marka laga hadlayo financial ahaan de garsoorki ma madax banaano oo lacag ku filan oo loo qoondeeyay oo institution ahaan xataa institutionada dawladda u dhigma male somad kale maanta gudoomiyaha maxkamadda sare hadduu ka tago meesha ya wax xuquuq male sida halka madaxweynuhu iyo madaxweynuhu kuxigeenku ay leeyihiin magaraysa guri iyo de waxay benefit ay ku noolaadaan ee suuq u gelaya ninkii bisubulin court iska haystay waa xuquuqdee ka maqan somad kale garsoorayaashii imika xataa xeerku ma cadaynin xeer cadaynaya ma jiro maxay kaga tegayaan maxaa lagu eryayaa maxaa lagu eryayaa wax cadaynaya oo taxan ma jiro
حصلي كاست كل واحد قبض واحد يعني يسكب بسبب لنا لكن أنا أقول رئيسنا وحكاها الله وحكاها الله قاب كي مبدأ أنا وحولا هوس بنو يرتقو ده إمي كمرك اللي هي من قصر يالبا ليري توين وحلو راعو وحتى إن قرهم برلمان كي دي أنسحين أيا توين وحو نكا مدح وين نكا وكؤريي توين وحلو وحو كو أما كتشالان تقريو أما دا كتاقيرو تاسونا ما تشفتو ما يوشدك ليه أوحكا ديمان شدك ليه ليه وحوي يعني مركا واحا كهالله يعني وندوني أفتيميو مركا اللي راه ضم مدح بناني داتكو انتخ بضان بابلقو فكر بك أخبار مركا هنا أنا يعني داتكي دادويني أنا مثل القروبين أنا وقاما أنا ديري راقب صورك ما مدح بنانا أنا سكر وقاما حوفا من وحلو حق شقادة دين أنا مدح بنانا لكن رنتي عقبات كيف شيء دقيقة هو يشري حقوق حقوق القصور كم يشرتو إن بتشت كفلة لما يشرو حواس وين رنتي أربعة بدون يشرو أربعة سنة وأربعة إنه جوته وبهان هاي برشاحن إلى الوقت قبل نامش كوده وقبل لين هاي برشاحدين عدالة دونه برشاحدين عدالة دونه تذكر عدالة نص قاي وين نقال تذكر عدالة نص قاي وين حقوق ده إلى لنا وين نوحويا إلى لنا أربعة فرق بدن أو لس لحد يدش قدم هديك العدالة داسي wax weeyaan mushkilad ay iniga gelis daawada aan siiyo naga qayb qaata barnaamijka allo salaam aleekum ayraad allo salaam aleekum allo wa ka xumahay daawadaha siimay suurad allo salaam aleekum allo waad ku jirtaa daawade allo waad ku jirtaa magacaaga ayaa ku saalis alaykum salaam magacaaga ayaa ku saalis waxay waxa Cali waa wax xusoon ee magaalada Lascaan ee gobolka Fasool ay la saan soo dhow cali ee maxaa iga dhigay waxaan doonayaa la xiriiro qodobada ee garay maalmaha ku soo dhow ku maqliyaan su'aashaada ee dareenkaaga la wadaag ah waxaan sheegayaa ee waxaan leeyahay magaalada Argasoon ee ku koray jinnaa gobolada Matsaadaan xaqdareen iyo wareer ee xusoon ee Fasool haye ee markaa dalqaad keyay inuu soo gudbeeyay anaga xubno maana nara kareen oo doobo qof salaam qof kumaraan ku soo qof gudbiyay wareerkeeda xubatay markaa meelaha aan halkaas ciisii ugu maayay salaamaha ee kaalay oo qoreeyay inuu la gobolada kaalaya ah waa wax yaal macna arrimaha gobolada waad maasatay in Cali halka iyada wax tumaa fikrad baa uu kaasi doonaa bukar baa taasay ku jirtay fikrad ahaan oo xagga qareenada waa lagaaga jawaabi doonaa لكن طبعا gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland waa joogan garsooriyaash waa joogan cadaaladu oo طبعا waa muhiim in wax weyn arintaas laga wada qayb galo oo dhamaan gobolada Soomaaliland waa loo ismiix caasimada gobolada kala kulay dhigista waxaan u fahmay su'aashiisa inuu ka hadlay xagga qareenada oo leeyahay caqabad ba ka jirta qareenama haystaan dadka oo noomadooda u dooda ha inaani gobolada iyo gobolka waliba dalas aanu taas markaa wax weyn waa culays saaran runtii ururka qareen jamhuuriyadda Soomaaliland xubnumiyada kulahayn gobolka Soomaaliland horta qareenadu bari hore dhowey yaraayeen laakiin imi qareenadu ee jaamacado badan bay ka soo baxeen qareenna badan ba jira wa laga yaaba inay ku yaryihiin gobolada gaar ahaan laascaanadoo kale inay ku yaryihiin gobolka Soomaaliya kale waa suuragal laakiin qareenadu halkana waa ka tagaan oo dacwadaha de waa ka tagaan qareenana waa joogaan oo galalkoodan soo gaaro oo waanu diyaarinno rag si fiican u fahansan way joogaan oo dacwadaha galay waan arkay ama dacwadaha xitaa laascaanad lagu soo dhigay ciqaab iyo madaniba waan arkay in la kordhiyo oo de la kordhiyana waa loo baahan yahay garsoorka oo maca qareenadu la socdaana gobolada way maraan mararka qaarkood way maraan oo dadka xidhan bay eegaan waxyaalaha laga cabanayo ay eegaan rootiin way sameeyaan bari dhoweyd ba burcaanu ka soo noqono wax fara badan ayaa burcaan lagu galay maxkamadda sare tagtay oo kiisas fara badan lagu qaaday iminkana waxa laga yaabaa in de team kale uu tagi doono gobolada soo mari doono idinka urur qareen ahaan wax la yiraahdo dad qaar ku eedayaan waxa weyn qofku haduu yin doonaa lacag badan baad ku xidhan dadku sabaydiisoo gaari karaan oo aad muxuu ahaayeen ay way dadku waa saynu sheegnay wax weeyaan dadku sharciga aqoon badan uma laha hadii aanay sharciga aan aqoon badan u lahayn laga yaabo wixii xaq u lahayeen bay inay waayeen marka wax weeyaan dadka sidee access dadku sabaydiisoo gaariyeen horta way jirtaa in magaranaysa access badan aanay qaarkood helayn for example
imika hargeysa kale de free legal aid baanu bixina oo jaamacadda hargeysa qaybta legal clinic oo ayaa siisa soo la jiri jirtay wuxuu gaafana la siin jiray waxa jiri booray wax ka jiri jirtay yana legal clinic habla jiri jiray waxa soo dhan imika legal clinic jaamacadda hargeysa ayuu ma imika sanadkan ku soo ururtay runtii de wixii aanu qaban karno dawaanu ka qabanaa for example Hargeysa Madeira Gebiley intaa de imika dhadhow waanu ka qabanaa oo ciqaabna waanu free legal aid waanu ugu doodnaa madanina waa loogu doodaa qoys waa loogu doodaa yaaniga waa ka shaqeynaa wixii aanu kamartamartayada aanu qaban karayno laakiin markay noqoto gobollada fogfog de facility bay u baahan tahay waxay u baahan tahay qarshiyaad waxay u baahan tahay gaadiid wax badan bay u baahan tahay marka marka laga reebo transportka dee laascaanood iyo ceer gaaba lagu tagayo iyo gobollada fogfog lagu tagayo qosku waa yar badanayaa dee oo transportkii baaba dee garanaysaa qofkiina dameeshii u deganay laakiin halkan markaanu ka hadal markaynu halkan ka hadlayno dee dad badan oo xitaa looyaradu waxay bixiyaan free legal aid bay bixiyaan qof ahaan dad badan baa noo yimaadaan bilaash ugu doodna waxba ma haysta duya ugu doodna hadduu wax yaraysta waa ka qaadnaa yaaniga kagama tagno intaa keentaasu wax waa yar tahay intaa keen haddii kale iska tag horta waa yar tahay haddaad tii urur qaranayo Soomaali haddii halkaa fikradnaydu wadaago oo aad tusaalaano kale samaysaan si gobollado dhan ay cadaalad ahaan ugu simaadaan aada samaysaan telefoon tusaalaano kale waxaan aragnay adeegyada qaar tusaalaano kale adeeg la yidhaahdo ay shirkadaha qaar sameeyaan adeeg la yidhaahdo adeega caafimaadka oo kale idinku haddaad samaysaan tusaalaano adeeg noocaas oo kale oo adeega la talinta sharciga oo aad duubtaan oo dad nimanka laascaanoo jooga uu su-aal haddii wax weyn arrin sharciga la xidhiida markiiba looga jawaabayo oo la talin la siinayo ta way fiicnaan lahayd almacadaas waa fikir ahaan oo ururkiin u taalla marat waayo xilbayd ka saaray dika ummadda sharciga u bartay inaad sharcigan faafisaano si ummaddu ay wax weyaan runtii ay wax fiican ay hesho mitaas waa good point waa qodob wanaagsan oo aad ka hagi karto qofkii adigoo aan waxadan qarashna ku xidhin waxna ku xidhin oo maalin walba de waanu la talinaa dadka wixii nagu dhadhowadeen soo gaaraceer gaaba jooga iyo intaa waa loo baahanya arintaas waa arrin idin taalla waa way qaadanayaan jaar waji kaaso ka soo shaqeyn doona waa weydiin doonaa Garsoore Cabdiraxmaan waxa weeye muwaadiniintu marka laga hadlayo door la xiriira miyay iyagu door ku leeyihiin sixidda waaxda Garsoorka macna iyagu macna waaxda Garsoorka ma iyada uunbaa macna saxa iyo in go-aan cadaalada inay gaadho ma iyadunbaa ayaa gacanta ku haysa mise dadweynuna way saameynayaan waxa weeyaan runtii waxay muwaadiniintu door muhiima ku leeyihiin cadaaladii iyo Garsoorkii labada waxa weeye qofku marka soo dacwoonayo de qofku wuu garanayaa wixii uu leeyahay xaq uu leeyahay uu garanaya waxaan lahayn uu garanaya cadaaladu sideedaba waxay ka bilaabataa shaqsiga oo qofkay ka bilaabanta marka runtii aan waxaan sheegay waxa weeyaan dee muwaadiniintu inay ogaadaan markaan anugu Garsoore ahay dee doodii labadii qof ay sayaan dhageysanaya hadhowna ka dood badiya cadeymo bata ayuun waxuu xukumaya laakiin waxa laga yaabaa qofkaasi inaanu ahayn qofkii xaq lahaa oo qofkii kale ka dood bato oo ka cadeymo bato marka waxa weeyaan dee markaasoo kale aniga Garsoorkii waxa saameyn ku yeeshay qofkii waa saameyn ku yeeshay marka dadku inay ogaadaan cadaaladda horta in qofka ka bilaabato oo qofna waxaanu xaq u lahayn inaanu raadin oo isaga laftiisa cadaaladii naftiisii uu ka bilaabo taas ugu muhiimsan maas leeyahay runtii marka dee doorkaas ku yeelanaya marka hadii qofkii isagu cadaalad ku taagnaado in cadaaladii isagu ka shaqeeyo in Garsoorkii uu hagaagay hadii qofka laftiisa uu cadaaladda radi ka shaqeeyana dee wuu xumaanayaa waxyaabo kale soo hoosgalay wax ka mid ah dee qofkii mararka qaar wax laga yaabaa in isagoo xaq laba haddana xaqiisii wadooyin badan oo shaaci ahayn inuu maro isagoo xaq laba laga yaabaa hadana inuu laaluushii bixinayo isagoo xaq laba laga yaabaa inuu haddana uu maratay dee eex raadinayo isagoo xaq laba laga yaabaa inuu qaab garasa qabiil iyo cid kale iyo loobin iyo howlo kale inuu galo ama wado aan sharci ahayn inuu ku raadsado marka runtii waxa weeyaan qofku waa inuu ogaado doorka ugu muhiimsan kale waxa weeyaan in isaga laftiisu uu marka hore horta cadaaladii ilaaliyo taas marka waxay keenaysaa in Garsoorkii iyo baahdii cadaaladda uu ku hago inay qaataan marka go'aanka saxda haddii laakiin isagu marin habaabiyo
تقولين قرصورك عدالة دينه وبرت هبابي. أدل ما صدق قرصور عبد الرحمن سو خلوا واحد وديني قريقة كنا مدرب محمد أحمد أبوكر هذا دكتو أي كسب بحوين دورك ويجوا يقول هذا already دورك أو شيء يعني يجوا مركل عدالة دكتور هذا قرصورو يعني يجوا حوين واجب كودي كسب سبحان ذي كسب بحوين عدالة دمينوتوس بس مش هو قلاش بس خرطة الشرعي كان يقرصورك وحلوسي مي قف غلطن قف مركو خرابة قلدن قفكي سحنا ماش ما يماتو قرصورك ما يماتو قفكي حق إلالية يددكي كلانا كعاد قد بني سكرت ماش ما يماتو وحايمان هي قف أما وحانو لهين دونية أما دي وحي سيلو قحيستو أي إيمان هي وحا كلوب ربرو من الله إنك إينا ساميي دولد باي ماشي كبحدو ينفردني dawladdi ayuu ridnay dugmankeedi iyo qalabkeedi ba soo u galay wixii dadku sharci haysteen isna waa baabay oo meesho ka baxay qalabki dad ba haysta haddaas sharci soo sameeynaan haddaas shahaado ay sameeynaan waa soo dhani waxay caqabad ku yihiin in guur cadaaladeed u qasoorayaashi ama qasoorki ka soo baxo ومرك الله بشر عيوت لستلو بلاي ما أنتو أما قفكي حقا الله عاون شرع بهاي سنكي كلمت كلا سواص ما يستي ده واحد كونفيوس بأرنتي وقت كانسة مفضوضة إن سيدة ده بنا دي كسور كم حلو سمي ينو قانون كوهجو وقفك كسر خلطن حق أنا كسيه، سمعت كلا. مركا قرصور كمركا حربا وقفك آمن سي هل كهات شو جاولي جاي ورادات قرط رمشي لا تقطو حق والله حكومة يا. وفكر كاسو وغلطو مش مصر عيا حق قرصور كي ما يمني يو حقرنا يا إن لقى حكومة يو. أيو قرنا يا. مركا جوان كيسو عادي يا إن لقى حكومة يا حد ونا ودي قرش كلا يا دباتو يو حكلاس أيدي يسوي تحيان. mi wuxu doonay wax ka badani ayaa dhaw ku dhacayaan marka wax weeye taasna de wayn laga garsoorka laga arka garsoorka marka laga arko inaan wax khaldan halkan maraynin ya de qofna wax khaldan la yimaan maayo yani qofku in laga xukubayo inuu wixilayo waa inuu ku soo tala gala meeshii manaya laakiin haduu isagoo aan xaq walaayn 90% qabo inuu wax guuleysanayo halka su'aalaha ka weydiiyo ودوس كيف منيا؟ واحد دك قرية هذان وعيد سعر قلوع عدالة قرنة واحد هذا قرن كسو وش قيستو وواحد ويا مشروع الصبح له وقف الصبح ده معمل الصبح له كيس كرت الرأي وارك هايو أيو كوري أنا كيس كعجل دقايا أو كسوري دايا حقاي سكا سوني كشيل ما هو قال أريد أسلف تركيه دمانة حوجا قلوع هينو أرين قرنة أوت الله أنا هينو أيو قلنا أني أريد أسلم سوري دقايا. أرتم أوران أيو حكم من جان. واي. ما ورانا يو لكن يا قرآن كله يقف تنبيله هودود وعر قف تنبيله هودود هودود مكوعك دين تينا إسلام كا هي حد دي لكن ما كقانون كله يما عضو دي لا دين كدين إسلام كم واضح يستاهل ده هو ورانا يا أنا بناك صعود جاية ويدعها ويدعها خاصة إن تقف كي قرآن كي إنه يسكيل عليه وحي إلا قف بو حق السك هقاضي أو قف كلا السينا يا يا وين سكيل عليه وانا ينو قفك مركو اي ما ادم مركو رو ورمو ورئيستو وانو دي يا ذا وقفك اشاق حقيقة ورسيدان وحبكو هيلي ميسيد حقيقة وانو اشاقا لكن مرار بدن وحد عدا ان قفك كرايتك يا ما قفك مقرانيسا كوي ميبا وحقيقة كاقر ايو ورونتك اشاق واي هدو رونتك اشاق واي انا ترونتي وحكا عدانيسا محكمات ترونتك عدانيسا oo way soo baxaysa laakiin wax weeye xaq aad arkayso in qofkan uu lahayn deynad isagana kullu goyso adna wax kaga doonto dema ama en halka iyada inagoo ku guday jiray wax isiidana hurmo kamida dadweynaha sayaguna inoo gala qayb qaataan barnaamijka alo salaam aleekum alo salaam aleekum hadii leeyahay alo salaam aleekum wad ku jirtaa daawad wad ku jirtaa magacaaga yaa ka tisaalis waxa ku jira dadka Soomaa hadka waa ku jirtaa si toos ah hawada ugu jirtaa magacaaga ee ka tusaale waa la soo dhaafay laakiin dadkan waxa uu go'aayaa
waa ka xumahay hadda waan ku maqlaaye soo daa su-aashaad waa ka xumahay daawadahaasi umay suuro gelin inuu nagala xidhiidho aan siiyo janis kale daawado kale su isagu janiska ugaa faa'iidaysto daawadayaal si toosa markaad khadka usoo gashid magacaaga iyo halkaad ka soo adeysid fadla ku bilow si aad awood u yeelatid inaad aada su-aalaadka iyo afkaartaad halkan nugula wadaagta waxaan sidoo kale isweydiinay ma arrimaha badan ee aanu sheegnay ee qalloocyada iyo waxyaabaha la xidhay iyo khaladaadka jira iyo galdaloolka oo qeyb fara badan ka mid ana dhaqanka bulshadeena ku jiro sida wax looga qaban karaa gasar cabdiraxmaan runtii waxaan horta siyaarad keen lahaa qodob gariiqaanka dhawaaj waxa weyaan horta qofka de gariiqaanka waajib baa isaga marka hore saaran oo dee markaan jaamacadaa dhiganayno waxaa dhigtaa waxa la legal ethics akhlaaqiyaadka marka la baranayo waxaa qofka sharciqaanka lagu tabaro waxa lahaa talada koowaad qofka clientkaagaasi qofka muwakilkaaga ama macmiilkaaga waana talada koowaad siiso taladaas maxay noqonaysaa dee qofkii markuu hawshii kiiskiisii kaaga sheekeeyo markaba dee la sharciqaan baa tay waxaad arkaysaa qofkani waxaan inuu dee ama wax ku helayo oo xagka maqan ku heliyo inaan wax ku helay marka waana tala siiso oo waajibka aad siiso jaada war waxaani waxa weeyaan dee wax kaa soconaya maaha haddii qofki wax sharci darraa doonaya waan ihaa dee waa sharci darra waxaan doonaysakugu raaci maayo haddii xitaa xaq ka maqan yahay laakiin dee cadeymo ku filan iyo aanu haysanin laftiida waa inuu tala siiyo oo uu uga wareegi karo siyaabo kale oo idhaa waxa weeyaan maanta haddaynu dee sharci maxkamadii tagno oo ninkii la doodno dee waxa weeyaan ma haysano waxaynu isku difaacno cadeymo ma haysano markaa inu hab kale wadaxaajooda la galo ninkii oo si kale yani sharciga lafteeda uu banaynaya taa oo qaab sulaxa in loo galo marka qofkii deqarigariiqaanka ahaa waajibkaas sare waxaan aaminsana anu runtii way gutaan oo dee way sameeyaan kolay bini aadamku isku mid maaho washanta afar waa laga qof iska qalloocanay dee meel walbuu ku jira laakiin badankoodu way sameeyaan runtii dadweynaha arrintaa ka dhawaajiya gariiqaanku wax la odhan karaa way jirtaa ee ah qofka laftiisa marar qaar inaanu xog saxa ku siinin oo intaan maxkamad baa soo gaadhinba inuu ka baqaba in qofkan gariiqaankii ama qareenkii uu diidaba inaanu xog markaa saxa oo isagoo isagoo aan xaqba lahayn oo dulmi ku socda inuu isaga dhigan in xaq ku socdo oo wixiisu habeysan yihin oo caddeyn ku filan haysto oo deedna hadhow tole marka doodiiyo maxkamaddii la yimaado dee su-aalihii maxkamaddii weydiiso inay marka halkaa ay xaqiiqada kasoo ku fasho marka wuxuunbay ku soo ururaysaa runtii waa in qofku marka hore dee uu cadaaladii isagu naftiisa ka bilaabo oo xadiiskii rasuulka ee markii horenaan sheegaynay rasuulku yihi wax laga yaabaa inaad isula kay timaadaan idinkoo murmaya oo doodaya deedna midkiinuu dood badiyo kaa dooda badiyo xaqaan lahayn aan u xukumo marka ninkii xaqaan lahayn aan u xukumay dee naar baan xukumay garaysa marka qofku inuu ogaado waxa weeyaan sharciga iyo damiirka mar walba waxa horeeya damiirka marka qofku inuu hagaago oo isagu marka hore cadaaladii in runtii taasa ayaa muhiima mar walba waxyaabaha lagu qaban karo halkaasii xooji doorka dadweynaha ee toosinta iyo waxyaabaha laga qaban karo qalloocyada aynu sheegnay horta dadweynuhu dee waxa weeye inay cadaaladii iyo sharcigii u hogaansamaan sharcigii inay u hogaansamaan bay muhiima inay ilaaliyaan xuquuqdii waajibaadka ee diinta islaamku fartay inaanu ku xadgudbin xuquuq qof kale leeyahay hadday jaar tahay hadday qof kale xaq aanu lahayn inaanu ku xadgudbin waa inuu ilaaliyo markuu taa ilaaliyo shareecadii islaamka iyo dee wixii ma garanaysaa diinta islaamku wax aanay ka hadlin ma jirto qodaxda waddadaa lagu yidhi ka qaad marka waxa weeye inuu ilaaliyo oo naftiisa dee nafta bini-aadamka kale iyo dad kale ka maslo ayaa oo dantii guudna uu ilaaliyo danta gaar un ilaaliyo danta guudna ilaaliyo waa waajib dee laga rabo markuu ilaaliyana dee wax badan baa saxamaya oo dee in buri lala dultaagnaado iyo qaanuun lala dultaagnaado aanay ahaane dee ay society-gii aqoontoodii kor loo qaado bulshadii awareness la siiyo waxaan leeyahay wacyigelin badan la siiyo la baro waxay xaq u leeyihin wax xaq loogu leeyahay la baro wadaniyadii la baro waxaad arkaysaa inay ka jecel yihiin xaqa ka dhexeeya babliga inuu qof iska qaato wiladiga maxaa kaa galay ku oranaya waxa weeye inay wixii dan deebad la wada leeyahay ilaaliyaan wixii qofku leeyahay ilaaliyaan ma garanaysaa bulshadii aqoontoodii ay kor u kacdo wada shaqayntoodii kor u kacdo
isgarabsigii iyo taageeradii ay kor u kacdo xukuumadii iyo iyo garsoorkii guud ahaanba ay la shaqeeyaan, waayo fawdo waxay tahay iyo dowlad la'aan waynu soo aragnay. Su-aaliga mahmahda la yaahdo dowlad xun iyo dowlad la'aan bay dhaantaa, si fiican baynu garaynaa, si fiican baynu garaynaa, waayo miyaan waxbaba jirin dee dowlad xun baa dhaantaa. Marka inaynu waxeyna ilaashanno oo xataa dadka aynu dooranayno dee dad danteena ka shaqaynaya aynu dooranno, kumaayna hagi karaa, kumaa aqoon leh, oo aanay dadkii dee aanay gelba sibir godo noqon, dadkii inaanay sinaan ee kii aqoonta lahaa dee lagala tashado, kii siyaasadda ku takhasusay siyaasaddii wax laga weydiiyo, kii dhaqaalayahankii wax laga weydiiyo oo lagaga dambeeyo ayaa dee marka intaas la helo dee waxa hagaagaya wax fara badan ayaa sahmaya. Ugu dambeyn, dowrka dowladda haddaa adiga kugu horeysiyo dowlad xukuumadda marka ka hadlayo waaxda fulinta, dowrka xukuumadda ama waaxda fulinta ee horumarinta cadaaladda iyo saxiista garsoon, okay, waxaad ka dhawaajisa markii hore miisaaniyadda iyo waxyaaba la xiray. Okay, horta marka ugu horeysa macal gasool, macal fulin, macal xeer dejin waxaa hagaya hadafka siyaasadeed, yani qaranka, yoolka siyaasadeed. Haddii xukuumaddu ama cidda hogaaminaysa, hogaanka haysa, leadershipku hadduu diyaar u yahay inuu toosiyo garsoorka iyo cadaaladda inuu xoogo bolosi saasa, hadduu u diyaar yahay garsoorku waa hagaagaya, waayo waa madaxii. Markuu leeyahay garsoorku waa inuu garsoorku hagaagaa, waa in bolosigiisu uu la yimaado, u diyaar garoobo wixii uu awooddiisa ah ay ka go'an tahay in garsoorka la hagaajiyo. marka roolka koowaad, haddii bolosigii xukuumaddu aanay diyaar u ahayn inay garsoorkii hagaajiso, si waa madaxii ugu sarreeyo, waxba hagaagi maayaan, yani wax badan baa qabyo noqonaya, iska jiitami, wax badan baa qabyo noqonaya. Marka waxa weeye fishinka koowaad ama ma garanaysaa, waa inay bolosi ka leedahay dowladdu garsoorkii lagu hagaajinayo, cadaaladii lagu hagaajinayo, adeegii bulshada lagu hagaajinayo, xeer dejintii lagu hagaajinayo, lagala shaqeynayo. Xeerkii haddii lasoo saaro, baarlamaanku 1000 xeer bay soo saareen. Xeerkii haddii fulin maxkamadda, xukuumaddii aanay fulinayn, haddaanay maxkamaddii dabaqayn, haddaan laysula bayray, dee maxaa hagaagay? Marka waxa weeye xeerka dowladdu isagaa ka mas-uula inuu garsoorku hagaago, hadduu diyaar u yahay wuu hagaagaya. Ugu dambeyn waxaa weydiinayaa garsoore Cabdiraxmaan Xasan, qaabkee ayay muwaadiniintu ula xisaabtami karaan waaxda garsoorka? Hadday muwaadiniinta u arkaan waaxda garsoorka wax ka qaloocsameen, mekanismka ama qaababka jira ee waxay ku sixi karaan dadweynuhu maxaa ka mid? Waxa ka mid a runtii innagu waxaa jirta guddida cadaaladda, waxaa hoos yimaada unit la yidhaahdo dabagalka iyo kormeerka, yani waaxda dabagalka iyo kormeerka, guddida cadaaladda hoos timaada. Waxay isugu jiraan garsoorayaal iyo xubno kale oo ay guddida cadaaladda soo magacaabo. Waaxdaasi waxay qabataa ama unitkaasi wuxuu qabtaa waxa weeyaan cabashooyinka dadka ayuu ururiya, qofku wuu soo caban karaa oo waxa weye hadduu cabasho qabo oo tusaale ahaan uu matalan cadaaladda la tirsanayo ama khalad kale lagu sameeyey ama maaragtay garsoore eex ku sameeyey cabasho noocay doontaba ahaatay hadduu dabaqaas dareemo garsoor ka cabanayo, waxa weeyaan wuxuu u iman karaa waaxda la yidhahdo dabagalka iyo kormeerka u imanaya, halkaasu cabashadiisa ku soo hagaajinaya. Marka saasaa marka cabashadiisiiba la eegaya, waa la qiimeynayaa, riboot bay ka diyaarinayaan. Marka waxay noqonaysaa marka in tallaabo laga qaado oo la saxo wixii qofkaasi ka cabanayay. Marka taasaa jirta guddidaasi, marka dabagalka, guddida dabagalka iyo kormeerku waxa weeyaan guddida cadaaladda xafiis bay ku leeyihiin, goboladana way tagaan oo goboladana xilliyada qaar bay tagaan oo marba gobol ayay tagaan, dadweynaha la kulmaano, maxkamadaha kula kulmaano, maqas xog bay soo ururiyaan, xataa waxay eegaan kiisaska garsoorayaasha go'aamiyaan bay magaraysa baaris kusoo sameeyaan, riboot ka soo diyaariyaan. Marka yani qaabka ugu fudud ee ula xisaabtami karaan waxa weeyaan in guddida dabagalka marka cabashooyinkooda ay u soo gudbiyaan, si marka wax loo qabto telefoon way leeyihin oo istikraa la diyaariyey, meelo badan lagu dhadhajiyey
oo telefoonadii ku qoran yihiin telefoonadaas la soo xireeyaan emailkii kala soo xireeyaan toos baa la kulmi karaa oo goyn karaa marka qof ka soo caayo garsoor ka jira cadaalad darro ay ku dhacday hadii aad dareemisid in garsoor qaar cadaalad darro ku sameey u tag waa dadaba galka hormarka u tag cabashadaada u sheeg cabashada marka iyaga marka wax ka qabanay لكن ما حلينا أنت الشرعي لفتركيز مركب لقاه الله يو واحد شرته قاب كيس السحدة كرسوف لفتركيز درجات كان لفتركيز السحدة يد لفتركيزو يد لفتركيز ورد كرسوف السحدة أرمى بغير شرعي دبع واس السحدة وين واحد وين محكمة دي مكان مركب دي دعوة دي قفكي ومحكمة دي قبل كم دي جملة كم بلعبه تقدر صوري وقف من هذا اجتهاد بصمينه وتداري يا صم قال كوسوس صار صحنا ونقكرة قلنا ونقكرة hadii marka qofkii uu tirsanayo in go'aanka gasoorahaas uu soo saaray inaanu magaraysa sax ahayn oo qofkii warkii in cadaalad darro ku dhacday waxa uu qulay qofkii inuu rifcaan qaato maxkamadii rifcaan qaato oo marka maxkamadii rifcaan kuna daawadii dhageysato iyadoo marka xukunka ka soo saarto yaani hadii uu taa ku qancay waayo qofkii maxkamadii sare ayuu manayaa maxkamadii sare xitaa marxalad ilaa marxalad dib u eegis marka qofkii la afar jaran jaro ayuu magaraysa qofkii marayayo dadawadiisa ay maraysaa wadduu ku qancay waayo yani intaas oo dhan waxa loo sameeyay jiray jirooyinkaas oo dhan si qofkii ma rabo xuquuqdiisi aanay u lumin wadii gasoore khaldamay gasooraha ka dambeeya oo saxo taas waa mid siyaabaha kale lagu sixi karo waxa kamida hadii qofkii uu arko uu gasoore kalsooni darro ka muujiyo xeerkiiba xaq u siinaya in gasooraha uu duri karo hore ka gasooraha dacwadiisa laga wareejiyo isagoo markaa eegaya inuu sababta uu ku duraya ina sabab macquul ah oo sharciga dhigay ay tahay sababta anigu hadaan nin garsooraysa soo qabsanay oo biri hore 10 sano ama 6 sano aanu hore iskuul nimid oo aanu qabsanay dadnaan arkay soo maxkamada jooga garsoora ah anuu baqani marka kaaso kale maxay gaaban baan baatir waxa kaaga banaan xeerka wuxuu ku sii jiraa laga bedelmi ila jahal laga bedelo gudoomiyaha maxkamada ayadu qorsan u qoraysa arjiga oo leedahay garsoorahaas in halayga bedelo dacwada xaq qofkii u leeyahay garsoora kale la yikeen garsoora kale lagu qoray waxa kale oo jira mararka qaar de wax loo yaqaan in ma tahay disqualified church oo waxa mararka qaar garsoorihi sharciga aan ogolayn dacwadii galo hadii ma tirin dhinac ayseen uu qaraabo leeyahay ama uu ma tirin de la tariyo ma waha wax dan hadii ka dhaxayso waxa weeye qofkii xaq baad u leedahay marka in garsoorasna way inuu ka joogsado oo xirkay waa dhiga wax oo sabax ta garsoorku qof garsoore ay tahay dacwadii inuu ka joogsado deer ma sii jiraan marka waxyaabaha soo dhameeyay waxay u adeegayaan habkii muwaadiniintu ay wax xisaabtami lahaayeen garsoorka marka fikradda wax ku soo ururisa garsoorku waa waax ee ma shaqsi waa waax dhan oo isa saxisa iyaga gudeeda iska saxisa gudeeda cadaalada ka raadsaysa dadweynaha looga baahan yahay doorkoodii inay fiirinka inay igu la yimaada doorkoodii inay xogta iyo macluumaadka inay igu la yimaada aad iyo aad iyo aad ayaa daawada ugu mahadnaqaya martida qaaliga ee runtii caaw inala joogta ee si waafiya ee waadaxa halkan iyagu inooga jaahil saaray arrimaha garsoorka iyo waxyaabaha la xidhiidha waa garsoore cabdiraxmaan xasan nuur oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda soomaaliland sidoo kale garyaqaan maxamed axmed abukor oo isagu ka mid ah qareennada jamhuuriyadda soomaaliland ee rugcataaga isla markaana ka mid ah xubnaha ururka qareennada jamhuuriyadda soomaaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo sola aad iyo aad ayagu mahadnaqaya waqtigooda qaaliga ee ay noo soo hureen isla markaana uga jawaabayeen su-aalihiinnii aad iyo aad bad mahadsan tahay aad iyo aad bamahadsantahay dhextaalka kadib ayaan isku soo noqon doonaa daawaday haddii la yaraasayn usoo afmeerno barnaamijka Can't hold on.
daawadayaal saad ula socoteen barnaamijkiinii wadaago ee caawa waxaynu ka hadlay waaxda garsoorka ee jamhuuriyadda somaliland waaxdaasi maxay noo qabata hadday nahay bulshada somaliland maxay u qaabilsan tahay sidoo kale innaga maxay waajibaad inagu leedahay
oo waajib ah inaynu iyada u gudno. Sidoo kale waxaynu ka hadlaysay inaynu la xisaabtami karno oo inuu toosin karno. Daawadayaal, waaxda garsoorka marka laga hadlayo waa waaxda qaabilsan inay cadaalad sugto. Cadaaladdu se waa hadleen martidii sharafta lahayd halkan iyadu ila fadhiday oo kamid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mid kamid ah qareenada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay halkan ay ka sheegeen cadaaladdu waxay ku sugmisay inuu dhamaanteen hareer qabo. Marka ugu horreysa daawada adiga waajibkaaga cadaaladda ku saabsan waxa weeyaan inaanad doonan kiis aanad adigu xaq u lahayn. Wax aanad adigu xaq u lahayn marka hore adigu haraadsan oo Ilaahay kaga cabso, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baq inaanad cunin oo aanad raadsan inaad qaadatid xaqa ay dadka kale ay leeyihiin. Adiguna aad ogtahay inuu yahay xaq uu qof kale leeyahay. Marka ugu horreysa cadaaladda adiga halkaa ka saxay. Wax aanad lahayn hadda maaciye. Wax aanad lahayn walaaladaha ku qabsan. Taas waa marka ugu horreysa ee cadaaladdu sugmiso. Adigu haddaad cid kale ku qabsatid, adigana ogow maalin maalmaha ka mid ah cid baa kuu qabsan doonta. Adigu haddaad maanta cid awood sheegatid, berrina cid baa kuu awood sheegan doonta. Ilaahay waa cadaali, Ilaahay wuu ku arkaya jalla jalaal. Marka adigu haddaad leedahay cadaalad, adigu cadaalad iska bilow. Adigu marka hore ha ku kicin dulmi iyo cadaalad dar. Taas waa marka koobaad. Mar labaadkana sharciga umar. Sharciga umar inaad xaqaagi gudatid. Xaqaaga isku dayin inaad meelo qalqalloocsan inaad soo martid ama wadiiqooyin inaad soo martid. Xaqaaga la tasho dadka sharciga yaqaana oo sharciga u soo mar oo kiiskaaga sidii noo sheegayeen martidii hadda fadhiday dad sharci yaqaana la tasho qaabkaad marisid iyo dariiqaad marisid iyo sidaad u bilaabisid iyo sidaad isku difaacisid intaba dariiqa sharciga u mar si aanad u waayin xaqii Allah. Jaranjarooyinka kala duwanna ka faa'iideyso, jaaniseyka kala duwanna uu sharcigu siiyay ka faa'iideyso si aad xaqaagii aad u heli kartid. Sidaa daraaddeed daawadayaal, waxa muhiim ah inagu marka cadaalada ka hadlo inagu dhamaanteen cadaalad ka saarno. Haddii xukuumadda noqoto laakiin waajibka ugu weyn ee tilmaamaha qaar ka mid ah martidaydi ee saxista cadaalada marka laga hadlayo kasoo dadweynaha waxay saarantahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa laga doonayaa inay kordhiso miisaaniyadda ay leeyihiin garsoor. Waa laga maarmaan inay kordhiso miisaaniyadda garsoor. Haddii ay garsooriyaashu mushahar yar ay leeyihiin kama filinno inay ka garnaqaan si cadaalada kiisaska waaweyn. Kiis hal milyan oo dollar hor imanaya garsoore qaata 900 oo dollar ama 1000 dollar qaata lagama filayo hal milyan oo dollar inuu si wanaagsan oo cadaalada inuu uga garnaqo. Marka waxa laga doonayaa sida caalamka oo dhan ka jirta xukuumadeena inay u kordhiso mushaharkooda oo la siiyo mushahar ku filan dhammaan garsooreyaasha Soomaaliland in la siiyo xuquuqdooda dhammaystiran. In la siiyo sidoo kale shaqo ka tagista, in wax weeyaan xuquuq dhammaystiran laga siiyo oo xuquuq ay shaqada kaga tagaan in la siiyo. Sidoo kale eriyadoodu inay noqon eriyad fudud oo wax weeyaan loo raaco sharci ama eedeyno culus garsooraha lagu eriyo aanu si fudud orodaysay wasiirada oo kale kolba la isku shaandheeyo in aan la isku shaandheyn garsoorayaasha ay noqdaan kuwa xilkoodii ku sugma oo xilkooda muddo dheer haya. Sidoo kale waxaa laga maarmaanaya in amnigooda la sugo. Waxaa laga maarmaanaya in amnigooda la sugo oo ilaaladooda iyo qoysaskooda waayo waa dad bulshadii ka mid ah, waa dad ka garnaqaya kiisas kala duwan oo aad u culus oo dilkiile oo dhaciile oo kufsigiile waxaas oo dhan. Marka waxa muhiima iyagana in la ilaaliyo oo la dhowro. Dowladda xilka ugu weyn ee dowladda saar waxa weeyaan inay ilaaliso garsoorayaasha. Dadkan cadaalada aynu u dhiibeyno waa inay ilaalisaa daryeelkooda, xanaanadooda. Taa iyadaasi waa door dowladda saar. Dadku hadday isku dayaan inay siiyaan garsoorka lacag, taas waa sharci darro, taas waa laaluush, taas wax weeyaan sharcigu ma ogola, waana xaraam. Laakiin cidda laga doonayo inay wax weeyaan garsoorka ay baahidiisa dhan ka kaafido waa xukuumad. Xukuumadda baaqaas ayaa iyadana loo jeedinayaa, dadweynahana wax loo jeedinayaa. Baaqi aan ku bilaabay ee ahaa cadaaladdu inaga inaga bilaabmaysa, qof walba inaga inaga mid ah wuxuu xaq u leeyahay haraadsado, wuxuu xaq u leeyahayna sharciga ha umar. Waa taas daawadayaal xalqadeenni caw ee barnaamijka wadaago ee aanu idinkala hadalay oo aynu soo afmeeray inaynu ka hadalno saddexdii waaxood ee qaranka. Caawa waxaynu ka hadalay waaxda garsoorka, doorkeeda, waxay qabato iyo waxyaabaha ay la xidhiidho. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal idinkuna barnaamijkood nagala qayb qaateen. Ilaa barbilowgii soo kale waxaan mahadnaqayaa martidii ila fadhiday. Aad iyo aad baad ku mahadnaqayaa ilaa intaan ku kulmi doono haddii ilaa xalqada ku xigta. Waxaan idinka tagay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Xamdi. أهلا وسهلا سكورا خير وكما عم حد كان لسه وسؤال ما حد أدوغو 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 واكو قرنية واحد هاي نين هبين كستا هل كان مركان أنا قوش قيسان أيه أو تلفيش كه الله أيه أو مضى الله الله أيه هل كان تيماتا مركان برنامج دمايو
ولبنا وحويان مالنا واحد خدكتا وسير مالنا واحد خدكتا حلبان مالنا قف كان عصابات خدكتا اسكتك اسكتك هذا تلفيشن كا تلفيشن كا ولا جائرية ضد بعده تلفيشن كسوق الميس صبطه أو حويان واحد خل خلص برنامج كده برنامج كده أنا قلت شديدنا أومد كله هذا نعرمه ينحو ريوح يا بكرة هذا أيت صادح كش برنامج كده كبح تلفيشن كا ولا جائرية تلفيشن هذا نوع ولا جاسري ولا كائرية تلفيشن كبح تلفيشن هبين كستابات كم بعطي مادة وحلقة بدنا نحكيها هاي وقت بدنا بعشر عيسان هاي أول بدنا بعك حاجة لونتا هاي خرج بدنا بعك حاجة لوما هاي وقت بدنا بعك حاجة لوما وأدو كبح على عصو كبيري واتكو قاتشوتا هاي واتكو هرعتا هاي أنا ولا عقب هوايا هاي عم كل هاي عا وأنا كحش جيني هاي بنات كنا هاي سالنا بالله عليك بالله عليك هاي سالنا عن ومحد محام عشر عشا دي قاعد سانيقا وهذا مركب هلقا كبحو عشا دي سينيسا ها مركب برامج كانوا واتوا صليت ما ايه هو مركب وي وي صليت ما هدي السقار بات شرام محام حادي قاعد سانيقا ديقاق مكسيني ديقاق الفتح انما مري هاتو برنامج كان لكن عاوة وكقيب قاعدو ديقاق اهرتي قاعد انما مري وين انا سار انا سار داود يال ادي اد اياد ما هتستي وحنو ما هدنق ان انجنير نجيب سعيد عثمان او يساقو فرصمدا إلا عاوة هلكن كهولنا سيدوك الوحنو مهندقنا محمد علي صالح ماح إلا ينتر كل مدونو تطباتك كنكو حيك برامج كوداغو حدلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.